بسم الله اسكسو نقدو ناكسن مركلة واني ومعن فاصل ما عنددو حساب فاصل كوا فوم 2 بوغو ومنهج كعصوب هادي اتامر كوهو ريدي انصوب بوغطي بليز سبسكراب لجنالك لا غري شيرن غري سي ارد بدن اي اغارتو اي نوو فايدي ستو غمبالالك نفرسي او نغوط ارد اوهو هوري اي هلا مركان عشر سو قليو هادي اد كميد اهد ارد دو كوحران جنالك aad hore noola joogtay oo aad ku mahadsan tahay la joogaaga cashir qaadanayna 8.2.3 cashirkan cashir ka horreeyay waxaan ku soo qaadanay example-ka 8-3 aan ku soo qaadanay cashirkan waa constructing quadrilateralis-ka si loo sawiro waxaan ku baran doonaa ama sawirka si loo sawiro quadrilateralis sawirkan idin muuqanaya hadda shaashada waa quadrilateralis marka 8.2.3 waxa uu ka kooban yahay laba tusaale labadiisa tusaale ayaan qaadan doonaa marka aad rabto inaad sawirto constructive quadrilateralis-ka ayadoo lagu sii doono qiimooyinkaas aad qaadan doonta si aad u sawirto waxyaabaha u baahan tahay marka waxa kamid ah canvas marba hadii meesha ay maato sawiraan ama in wax la sawir haday maato waxa u baahan tahay canvas canvas kan waxa ka isticmaali doonaa ruler ka oo ah mastaradi iyo waxa ka isticmaali doonaa set square hadii aad ruler ka canvas ka waxa ku jiro protractor ka iyo sidoo kale to square ka hadii aad rabtid right triangle ina qorti mid sida camal ah sawirkiisa ku jiro kaasna waxa ka isticmaali doonaa oo ah qaabkaas camal set square kaas okay aan hore u galo cashirka salaha 8-4 salaha 8-4 waxa lagu leeyahay waa 8.14 example 8.14 construct sawir a parallelogram barbarole barbarolahaas oo ah a b c d mar walba afar geesood uu leeyahay in which kaaso xagasha d a b inay nola mid tahay content degree ma saakama content degree waa AB length AB ne dhirkiisa waxa waaye 4.5 cm ayaa lagu cabiri doonaa sidoo kale AD no waxa laga rabaa inaad ku cabirto 4 cm length ee ka imaanay oo dhig tagaayo waa 4 cm si aad u sawirto marka sa hore u sheegto waa inaad haysataa mastarad waxaan ku bilaabaynaa marka koow length waxa sawiri doonaa 20 degree hanood dambeeyo 6 isteeb oo baahan tahay mar walba aad rabto inaad wax sawirto waxa mari doonaa sida buuga oo ah 6 isteeb marka koobaad waxa sawiri doonaa leen ah AB oo na dhirirkiisu gaaraayo 4.5 cm marka labaad waxa sawiri doonaa xagal ah 20 degree anaga soo qaadan doona protractorka sidoo kale to hadii aad u baahan tahay marka sawirto 20 degree kadib waxa sawiri doontaa leen ka bilaabanaayo A tagi doona D oo ah 4 cm oo asagana isteebka 3-aad isteebka 4-aad waxaan sawiri doonaa AD gan leen parallel ah oo asagana oo loo yaqaan BC ayaa sawiri doonaa isteebka 5-aad waxaanu noqon doonaa waxaan sawiri doonaa leen ka bilaabanaya asagana oo si dash dash ayaa sawiri doonaa leen ka bilaabanaya D oo tagi doona C kadibna isteebka lixaad waxaanu noqon doonaa joonti waa isku mideyn doonaa marka waxaanu soo bixi doonaa parallelogram aan bilaawno marka waxa soo qaadanayna mastarad okay ana hadda waxa soo qaadanayna laakiin adiga waxa laga rabaa mastarad hadda haysato 5 cm inaad sawirto dhirirkeeda 5 cm leen waxa sawireyna ah 5 cm okay waan sawirnay leenkaas 5 cm ah qiimihiisa aan qoranno waxaan leenahay waa 5 cm marraba leenka ka bilaabanayo A ilaa iyo B aan ku culimays leenkan aan sawirnay dhirirkiisa waxa waaye waa 4 aanu qaadanno 4.5 hadda haddii mastarad la saaro inuu ka batana macquul inuu ka yaraadana macquul kaana waxa tusaale ahaan dhirirkiisa inuu gaaro leen waxaa sawiranayda dhirirkiisa gaarayo 4.5 cm halkaas waxaa ku heysanaa waxaa leenahay step 1
isteebka koowaad waa tilaabada koowaadan. Tilaabada labaad waxaa laga rabaa inaad sawirtid xagal, waxaa laga rabaa xagashan ee xagal ah oo ah 50 degree inaad sawirno oo ah 50 degree. Okay, sidaa u sawiro isla mastarada iska adeegsana. Qiyaas qaadana laakiin adi xagal 50 degree ama laga rabaa 90 degree xagal ka yar oo 50 degree ah. Okay. Okay, xagasha waxaan leenahay waa 50 degree. Adi baro doktorka soo qaado 50 degree inay ku noqoto laga rabaa. Meesha waxaa dheena xagal waxa waa 50 degree. Okay, waana step 2. Step 2. Xagasha markaa sawirtay kadib waxaa laga rabaa leen ee ka bilaabanaya oo dhiig taga asagana 4 cm. Waa inuu noqdaa 4 cm. Asagana waa inuu noqdaa waa 4 cm. Waana D. Waa step 3. Tilaabada saddexaad. Tilaabada afraad maxaa u baahan tahay? Leen ka bilaabanaya centerka B ka bilaabanaya oo kor aadi doono. Leenkaas si rafle u sawireyna. Waa step 4. Isla mastaradii aan soo qaadano. Soon iskuulo kaa kaado halkaas saarna. Waxaan soo qaadanaa leen dhadhaash ah asagana. Okay, leenkaas waxaa u bixi doonaa C. Waa step 4. Okay, stepka shanaad muxuu noqon doonaa? Isagana leen D ka bilaabanayo oo tagi doona, laakiin asagana kaas waxaa laga rabaa 4 cm karamna. Waa inuu noqdaa isagana 4 cm. Kan isku qiimo inay noqdaan inuu 4.5. Kanna waxaa laga rabaa 4 cm. Parallelogramka laba waa rectangle kooxo la jilciyay marka 2 over side sides a equal alena. Labadan kasoo horjeedo waa inay isku mid noqdaan. Centimeter. Okay, waana step ka shanaad. Hal step aan oo dhiman si aan example-kan u dhameystirno oo ah inaan joint gareyno oo isku xirno dhash-dhashtan. Waxaa isku xireynaa B ilaa C iyo sidoo kale D ilaa C ayaa isku xireynaa. Isla mastaradaas soo qaadano leenkan haddii la dhameystiro waxa noqon doona sidaan. Okay. Kan asagana dhameystirno. Okay, ba. Marka su'aasheena 14 waa intaas. Marka aan sawirno parallelogram ABCD ah xagasha A-na ay tahay 50 degree, waatana leenka AB waxa waaye waa 4.5 cm waaye. Sidoo kaleeto leenka ABD-na AD-na waxa waaye waa 4 cm. Waxaan galaynaa tusaalaha xigo ee 15-aad. Tusaalaha 15-aad, jabtarka 8-aad. Tusaalihiisa 15-aad waxaan leeyahay sidoo kaleeto construct sawir equilateral
afar geesoole waxa laga rabaa A B C D in which caso D Z lenka D C waxa la rabaa inuu parallel la noqdo to the A B. It also had a given waxa kaloo nala siiyey A B waa lagu siiyey lenka A B waa lagu siiyey waa 4 cm. Xagasha sidoo kaleeto xagasha D A B waa inoo noqon doontaa waa 90 degree, dhinaca A D na waa 3 cm. Sidoo kale xagasha B na waxa inoo noqon doontaa waa 110 degree. Isla lixdii tilaabo ayaan mari doonaa, mid mid ayaan u sameyn doonaa. Marka koo waxa sawiri doonaa leen A B dhirirkiisu yahay 4 cm ayaan sawiraneyna. Marka labaad maxaan sameyn doonaa, waxaan sawiri doonaa leen perpendicular ku ah oo ku qotoma A B oo ku qotoma ah A ayuu ku qotomi doonaa waa 90 degree. Xagal waxa sameyn doonaa 90 degree. Sidoo kale ADD leenkaas waxa noqon doona A oo ka bilaabanaya ilaa D oo tagi doona waana 3 cm. Kadib waxa sawiri doona xagasha B inay noqoto 110 degree, kadibna isku soo xiri doona step intaas ayaan mari doona. Haddii aan bilaawno step ugu horeeya waxa naga rabaa leey dhirirkiisu yahay 4 cm oo A B loo yaqaan. Waxa ka bilaabana A ilaa B, dhirirkiisu waxa waa 4 cm. Kadib waxa naga rabaa xagal inoo leen kale inaan qorno oo ah perpendicular ku yahay ku qotoma maxay meeshaan u sheegay DC wuxuu ku qotoma AB. Marka leen kale aad ku sawiri doonaa asagana oo A ku qotoma waa inuu noqdaa 90 degree. Okay, leenkaas ayaan sawiri doonaa. Inta waxaanu ahay waa step koowaad, step 1, tilaabada koowaad. Tilaabada labaad leenka waa inuu sameeyaa 90 degree. Okay, dhankaana waa D. Dhirirkiisa marka maxaa laga rabaa 3 cm inuu noqdo. Leenkaas isku soo xirno. Okay, kan waxaanu ahay waa 90 degree waana step 2. Step 3 waxa waa leen ah 3 cm. Waana step 3. Okay, step 4 waxa naga rabaa marka inaan qorno xagasha B oo 110 degree ah inta ka sameeyna. Nandi degree xagalka weyn oo ah 110. Okay. Waxaa noqotaa 110 degree. Waana step 4. Waxaan u bixinaynaa. Okay, xagashaas waxa loo bixi doonaa waa C. Okay, stepka shanaad waxaanu noqon doonaa leenka loo dhash asagana inta inaan sameysano. Leenkan markaa sameynaydi leenka waa inuu noqdaa 90 degree waa inuu noqdaa 90 degree waa inuu asagana noqdaa. Okay.
What step 5 step 5 step ugu dambeeyay ee lixaad isku soo xir Okay, sawirkii naga la rabay waa intaas waana step-kii ugu dambeeyay oo ahaa step 6. 10 xiga iyo daawasho wacan.